kulan lagu taageerayay heshiiskii xiraale ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warbixin warkan la xiriirta waxay noo hayaa wariyaha Cabdiraxmaan Kambala. Kulankan oo lagu taageerayay heshiiskii dhawaan ka dhacay deegaanada Xiraal iyo Hurshe ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, haween iyo dhalinyaro. Munaasabaddan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay. Ugu horreyn ayaa goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka. Haddii maanta loo fadhiyo in dadweynihii degana Xiraal la heshiisiiyo, annaga kabiil ahaan waa soo dhaweynayna. Juhdi weyn aan ku bixinay ilaa 25 oday aan u dirnay meesha, ama 21 saa u taqaanaa, oo hadda ay ka mid yihiin odayaashan hadda meesha fadhiya. Annaga nasalkeena juhdi aan ku bixinay in dadkaas la heshiisiiyo. Waxaa runtii sidaa ugu mahadcelisay aan ugu mahadcelinaa odayaashii dhaqanka ee meesha muddadii 4 bilood ee dhalo ku maqnaa. Runtii way mudan yihiin, aadna way mahadsan yihiin, iyagoo qaar badanoo waayeel oo dhiigkal iyo ma garanaysaa qaba sonkool iyo xanuuno ay halkaa muddo badan ku qariibeen. Waxaan u mahadcelinayaa dowladda inaan runti u muujino wanaagga iyo heshiiska gebagabadiisa ay soo gebagabeeyeen. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka. Dadka waxaa la rabaa inuu caqliguuna shaqeeyo walaalayaal. Dalleyda ah oo uu mahad xasan nuur in kala hadlay, dalleyda siyaasadda shimbiru marbay buul qaaday, guriga hooyadeed bayna ku dubtay ah, war dadkii naa wada dhashay, ilaah baan idin ku dhaarshee. Maalintii ay wax iga dhagaysan waayeenna waxa weeye, hadday talada cudur kaa gashood caad ka bixin weydo, asi ay cirkaa u guudhoo ninkii celin lahaa weydo, cadowga daraayiya hadday caama ka adeegto, ka calool goosameeya si kale ugama cilbeeshid. Maanta xafladdan aadka u wanaagsan ee heerka sare ah ee intii kala qayb qaadatay walaalayaal, waxaan farxad la soo koobi karayna maanta inaan halkan aan isugu nimaadno annagoo taageerayna ama laftiga iyagu iscafinayna oo ismasaamixayna sulxigii ka dhacay Xiraale oo hormuudka uu ka ahaa ra-iisul wasaaraha waddanka Mudane Xasan Cali Khayre, oo degmada Xiraale iyo deegaanada ku dhowdhow ay u bixiyeen Xasan Mideeye. Ugu dambeyn ayaa munaasabadda waxaa soo gabagabeeyey ugaas gaarani ugaas Maxamed oo ka mid ah ugaasyada Soomaaliyeed, asoo kula dardaarmay bulshada deegaanada Xiraale iyo Hurshe inay xoojiyaan heshiiska dadka walaalaha ay wada gaareen. Waxaan u mahadcelinayaa guurtadan dareen raggaani hor fadhiya oo weliba aan dhammayn, oo qaar ka maqan yahaan oo ay saaxiibadaya, ayaga mahad gaar ah u celinayna. Waxay ku soo dhiboodeen telefoonkii wax walbaan ka wada soconnay, xanuunadii gaaray baan anugu markhaati ka ahay, mahad baan u celinaynaa. Xildhibaan Sikiriye Gaashaan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa weli waxay ku maqan yihiin deegaanada Xiraal iyo Hurshe iyagoo dhammaystiraya heshiiska ay gaareen dadka walaalaha. Cabdiraxmaan Kambale, Kalsan TV, Muqdisho.